niyuusada oo ugu dambeeyay adduunka xaggee kala socon karaa. Waxaa jirto toolsyo ay isticmaalaan dadka suuqaaneed aad ugu xiran oo raba in ay la socdaan wixii adduunka ka dhacayo, dagaalka hadda socdo Iiraan iyo Israa'iil iyo bariga dhexe xaguu uu marayo. Marka waxaa jirto website oo waxaasay dhan ka caawin karo oo wax walbo aad la socon kartid oo ka caawinaya walbo cod ahaan iyo muuqaal ahaan wax walbo oo ku tusinayo. Website-kanit waxaa la yiraahdaa World Monitor App ayaa la yiraahdaa. Waxa waaye dad ayaa develop gareeyay si loola socdo dhacdooyinka adduunka oo ka dhacayo. Wax walbo dagaalooyinka ayuu ku tusinaa. Sida hadda khariidadaaniti oo noogu muuqata ama maapkaaniti waxaan arki karnaa meelaha oo dagaalooyinka ay ka jiraan, meelaha oo criseska ay ka jiraan ama dhacdooyinka ay ka dhacoyin. Hadda waxaan arkanaa dhankaanit waaye. Hadda fiirin waxaan arkanaa kalaro oo guduud ah. Meeshaanit waxa waaye Sudan waaye. Sudan ayagana waxa waaye high alert ayay ku jiraan oo macnaheedu tahay meesha city dagaalo sakeeya ka jiro ama dagaalo ay dowladooyin kale isdagaalayaan ama conflictyo ayaa ka jiro. Marka meelaha guduudka waxa waaye waa meelaha oo high riskiga ah. So waxaan aragnaa hadda Sudan waxa waaye meel asagana dagaal ama dhibaatooyin ay ka jiraan. Ilaahay waxa waaye kasaa dhibaatooyinkaaseti waxaa jira sidoo kalena dalalka kale sida hadda Iiraan camal. Iiraan haddana waxa waaye dagaal ayay ku jirtaa iyada iyo Mareykanka iyo sidoo kalena Israa'iil oo dagaalka hadda oo maalmihii lasoo dhaafayay weliba aad u kacsanaa. Shalayna waxa waaye weerar aad u culus ayaa ka dhacay gudaha oo Iiraan meel oo oil ayaa la target gareystay. Meeshan waxa waaye qarax weyn ayaa ka dhacay oo aad u ballaaran. Marka eedan waxa meel kale weeraraysaa sida Qatar camal, Kuwait, Sacuudiya, Imaaraadka, Bahrain, Kuwait wax uma reebanin meelaha oo uu ku oo joogo Mareykanka military base code uu yahay meelaha muhiimka ah. Eedan meelaha city ayay target gareysanaysaa. Yaa ka mid ah marka meelaha dagaalaha kale ka jirto waxaa ka mid ah Ukraine iyo Ruushka. Still dagaalkood ma dhamaanin wuu socdaa laakiin heerihii hore ma aha oo dagaalka zaidka ahaa. Hadda wuu soo yaraaday laakiin still conflictiga city wuu jiraa. Dhankan inta waxaan arkanaa Afghanistan iyo hadda oo iyo Pakistan eegan waxa waaye dagaal iyo waxyaabaha city laga cabsanayo. Sidoo kale waxaan arkanaa halkaaniti eedan waxa waaye conflict ayaa ka jiro. Sidoo kalena hadda fiirino meelo kale waxaa jirto hadda oo activity-yaal iyo waxyaabo oo ka jiro. Dhankaanit waxaan aragnaa meelo waxaa jirto ayagana oo pink camal ah. Bastia, Barcelona, meelahaas Talyaaniga waxa calaamadan yariis ah ayay leeyihiin. Sidoo kale waxa waaye halkaanit ayaa ka dooran kartaa laayirooyinka iyo waxyaabaha oo markaas tarabtid in lagu calaamadeeyo. Waxaan aragnaa hadda inuu focus ku noo saaran yahay 1 2 3 4 5 Iran attacks iyo intel hotspots iyo conflicted meelaha hadda aan arkaynay military raceska meelaha militariyada iyo waxyaabaha city ayuu ku tusinaa iyo nuclear sites meelaha oo nuclearka ayuu ku tusinaa. Meelaha khariidada adduunka waaye meel walbo dhacdooyin ay ka dhacayso ama dhibaatooyin ay ka jiraan waxa waaye meeshaaniti ayuu ku tusinaa oo waa arkaysaa. So meesha waxaa career strike group 3 US Birmingham Colton career activity development waaye 10 vessels okay. Sidoo kale waxa waaye meeshaaniti adaarti kalorooyinka waxyaabahanit inaad kala aragto waa kana waxa waaye high alert waaye elevated monitoring base meelahanit blue camal meel base waa military base kan waxaa jaalaha nuclearka waaye data center waaye meeshaaniti oo data center meel xoogti waxyaaba city. Meeshaaniti waxa aircraft waaye adaartid waxa waxyaabo kala far badan waa ku darsan kartaa. Dhankaaniti ayaa ugu darsanaysaa kadib waxa shaashada ayay kasoo muuqanayaan. Marka badnaa waxa internet ayaa hadda dadka focuska ay saarooyihiin. Sidoo kale waxa waaye kan 2D waaye. Sidoo kale waxa 3D ayaa jirto. Waxa waaye daatooyinka waxyaabaha city ayuu ku tusinaa. Waxa waaye 3D ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale hadda waxa global waaye adaartid focuska waxaa saari kartaa dalal kala duwan Aasiya ama Afrika ama Latin America miinada ama Mareykanka waxyaabaha city ayaa saari kartaa. Focuska waxa waaye waxyaabaha city ayuu ku tusinaa. Okay hadda waxa global ayuu nooyaa. Sidoo kale live waaye wax walba dhaco halkaaniti ayaa ka arki karnaa.
haddaa hoos ugu sii degno waxaa arkaynaa dhanka bidixda live newsada hadda socdo ayaa dhankaaniti aan ka arki karnaa. hadda waxa waaye Bloomberg business news live waaye odaygaanit ayaa hadlayo. waxaa arkanaa sidoo kalena in codku inuu muuqanin sababta silence ayaa saaran halkaanit ayaa ku They dhufanaysaa. listen and then they say, by the way, what should I do with my own money? They ever ask you how they should invest their money, or they never ask you for investment tips? Not typically, no. What about when you go to a cocktail party? People ask you for investment ideas? ninkaan nin caan waaye su-aalooyin oo business waxyaabaha siita ayaa lagu wareysanayaa. live ayuu ka yahay meeshaaniti oo Bloomberg qaybteeda oo businesska. inta waxaa ka arki kartaa marka live webcams waxaa webkamooyin oo live waaye wax walba dhaco inta ayaa ka arki kartaa sida Middle Eastiga, Tel Aviv oo Israa'iil Jerusalem arkana, Tehran ayaa ka arkanaa meelaha xasaasiga muuqaaladood ayaa dhankaanita ka arkanaa live waaye. attack iyo waxyaabaha sida dil sameynayo meel wax kusoo dhaco halkaaniti ayaa ka arki kartaa. soo kale YouTube waxa waaye live ayay ka yihiin intaa laiskugu keeno. marka hadaarit all ayaa dhihi kartaa wax walba ayuu ku tusinaa. hadaarit waxaa dhihi kartaa Iran attacks iyo Middle Eastiga iyo Europe iyo waxyaabaha city ayaa dhankaaniti kala socon kartaa. waxa waaye live oo markaasiti oo socdo. sidoo kale waxaa arkanaa insaatyada ayaa nala tusinaa. Israel strikes blowing Tehran into midday block out and caused black smoke to smother the city after missile struck oil depot meelaha oo ay target garaysa waaye. newskan waxa waaye baraha bulshada ayuu haystay. sidoo kale waxaa focal point Russia newsa socda Jordan calls on Russia to stop ayay dhahday. Ukraine waxaa arkanaa idan update iyo waxyaabaha sida ka socdo. Iran newsada ka socdo Trump turns stormer over Iran. Saudi Arabia waxay ka socdo Saudi Arabia extends relay on energy led. UAE Imaaraadka waxyaabahan tahay marka AI insights waxay gudaha oo live game markaasiti ayay na tusinayaan. sidoo kale AI strategic waxaa inta Busher Iran theater arkana air 3 waaye diyaaradooyin C-109 wax Taiwan waxyaabaha si dowladooyin kala duwan Black Sea kulli ayay na tusinayaan. hadda hoos ugu sii degno waxaa arkanaa dhankaanit bidixda country instabilityga dowladooyinka oo stable hadda yihiin in kale. hadda Iran waxaa 100% stable maha leeno dagaal ayaa ka jirto weerar culus ayaa ka socda Mareykanka Israel weerarayso. sidoo kale Israel 90% waxaa idan safe ma aha oo stable maha. Ukraine sidoo kale 25 waaye hore ma ka yaraatay. Mexico idan 70% waaye. Ruushka 69, Saudi Arabia 61, Lebanon, China instabilityga ayay sheegaysaa. sidoo kale waxaa arkanaa strategic overview hadda se waaye trendiga elevated waxaa 52. dhankan waxaa arkanaa Intel feed Trump to join grieving families for return of soldiers killed in Iran war 9 saac ka hor waaye. newsada conflictyada alerti waxyaabahaas dhan ayuu halkaaniti ka tusinaa. live intelligence waxaa inta waxyaabaha militariga camal lanka web investigation claims US sunk on armed Iranian ship and more. hal maalin ka hor kan 2 saac ka hor US warrant arrest Dana before strike Iran. sidoo kale cyber attackyada meelaha weerarka lagu qaaday dhanka cyberka oo internetska halkaanitan waxawaaye infrastructureka ayuu ku tusinaa sida shidaalkii korontada waxyaabaha city ayaa dhankaanita ka arki kartaa. world news adduunka waxay ka socdo newsada explanation at US embassy in Oslo may have been tourism Norway police says 2 saac ka hor qarax ayaa ka dhacay US embassy safaaradda oo Mareykanka oo ku yaala Oslo. sidoo kale waxaa la dhahay in uu arkixiis waxyaabahaas uu yahay booliiska sidaas dhahay. sidoo kale Biden freed Florida man in his final days in office a year later the state received charges for the same crime. CNN ayaa sheegtay 4 saacadood ka hor waaye. United States waxay kasoo baxayo Yurubka waxyaabaha ka socdo Middle Eastiga waxyaabaha ka socdo Africa Latin America newsada ugu dambeey dhan dhammaantiis halkaaniti ayaa ka heli kartaa. sidoo kalena priceda oo kala duwan commoditieska goldiga silverka iyo oil waxyaabahaas pricekood ayuu markaan dhankaanit ka tusinaa. halkaanit waxa waaye waa marketsyada oo kala duwan khaasan dhanka stock marketsyada waxaa ka arki kartaa Apple Amazon pricedood oo kala duwan stock marketsyada meesha uu marayo economic indicatorsada governmentsyada think tankska
trade policyga waxyaabahaasi dhan ayuu ku tusnaa dhanka financiga daxsan checkpointiyada teknolojiyada crypto bitcoin ethereum bnb priceadood kala duwan sector heat mapsyada dhanka teknolojiyada financiga energyga xaalada ay ku sugan yihiin heat mapkood ayuu ku tusnaa dhanka ai-ga layoff trackerska viruska market radarka btc etf trackerka stable coinsyada so wax dhan oo news ah waxawaaye halkanite ayaa lagu keenay oo hal meel ayaa ka heli kartaa sidoo kale waxaa wuxuu leeyahay discussion doodaa gali kartaa dadaal murmuri kartaa waxyaabahaasete newsada kala duwan waxaa bedeli kartaa hadda artid cnbc halkanite ayaa ku dhufanaysaa waxaa kusoo baxay newska markaasete jiro cnbc hadda cnn finance 24 arabia sky news aljazeera waxay markaas xiiseynaysa hadda businesska tribta live waxa ka socdo bloomberg business news dhankaas ayaa kala socon kartaa sidoo kale satellite silicon ayaa dhankaas noogu muuqdo wixii dhan waxa waaye halkanit ayaa ka arkanaa sidoo kale waxa waaye white iyo dark ayaa ka dhigan kartaa daarid cadaan laakiin indhaha xoran midka madowga ah so madowga ayaa ka dhigan kartaa so website-kanit website oo very important ah waaye qaasatan bariga dhexe hadda waxyaabaha dagaalka adduunka ka socdo iyo newsada ugu dambeeyey meesha laga helo so waa website cajiib ah sidoo kale waxaa weyneyn kartaa saa shaashadan aa u aragtid wixii markaas ka socda adduunka sidoo kale waxaa situationada kala duwan 24 hourska 6 hourska 7 dayska waxyaabahaasi dhan waxawaaye halkaniti ayaa ka arki kartaa global situation waaye wax walbo halkaniti ayaa lagugu soo koobay dhankaniti ayaa kala socon kartaa waa hagaag linkiisan waxawaaye dadka xiiseynaya hoos ayaa kusoo dhigi doonaa saa ula socotid wax walbo adduunka ka dhacayo awal biawal muuqaalka like saar iyo subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu